mid ka mid ah 150 arday oo ka kala socday dugsiyada tiraahan gaabeeyay 5 dugsi kuwaas oo ku yaala guddi argeysa isla markaana muddo aan ka yareen sanad halkan oo xarunta guddi dalada dhalinyarada heer qaranaysan ay ku baranay casharro iyo sidoo kale duruus muhiim ah mustaqbalkooda dheer barashada culuumta noocyada kala duwan ee ku baranay dugsiyadooda kasoo waxay fursad u heleen inay bartaan xalinta khilaafaadka kalsoonida ogaaminta iyo sidoo kale hal abuurka oo dhamaantood difaacaha hor loo noqon kara mustaqbalkooda dheer isla markaana ku hor xari kara caqabado inta badan xilligan ay la kumaan dhalinyaradu markaa ay kasoo gudbaan waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare aqoonta ay kasbadeen kasoo waxay dareenkooda saaka la wadaageen mas'uuliyinka kala socda xukuumadda maamulka dugsiyadooda iyo sidoo kale madaxda dalada dhalinyarada heer qaranaysan iyo oo saaka munaasabad si sabootina loogu qabtay waalidiinta iyo sidoo kale maamulka dugsiyadaasi ayaa dankooda ka dhiibtay dareenkooda maanta iyo ardayda ay ku soo tabceen marxaladda xilligan ay soo gaadheen mashruuca waxa uu ahaa mashruuc aad iyo aad u dhiirigeliyay dhalinyarada ardayda ahaa kala duwan ee gabdha iyo wiilalba isku jira mashruuc qiimale ayuu ahaa wuxuu ahaa mashruuc ay ka faa'iideen tababarka ay galeen ardayda ka qaybta ahayd ee maanta halkan fadhidaa iyo ardaydii wax la baray way wada marayaan baan filayaa iyagunaasiiy way ka faa'idaysteen inta kalena uga sii faa'iideeyaan ciddii maxay ku dhaamaan baa kasii faa'iideeyaan annaguna insha allah intii aan fursadan helin waan uga sii faa'iideyn karnaa insha allah dhankiisa waxa isaguna halkaa ka hadlay xuseen cabdi cawi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan gobolka maroodije iyo sidoo kale maxamed ciise oo ku hadlay afka dalada dhalinyarada heer qaranaysan iyo soo qabanqaabisa hirgelinta qorshahan runaantii dalada dhalinyarada somalilan ee soyo idinka mahad celinaysaa muddadii sanadka ahayd ee mashruucaasi noo soo socday sidii wanaagsanayd qiimaha iyo sharafta aan lahayd ee aan usoo wada shaqaynay shantiina iskuul ee imika halkan fadhiya iyo guud ahaan iskuullada kale ee aan wada shaqayno ee ku yaalla caasimadda jamhuuriyadda somaliland iyo guud ahaan gobollada dalka waan u mahad celinaynaa run ahaantii sida wanaagsan ee ay noogala shaqeeyeen mashruucan oo ah mashruuc socon doona muddo 4 sannadood ah awra ay noo soo dhammaaday sanadkii koowaad oo 2019 aynuna bilaabi doono insha allah sanadkii 2019 aynu bilaabayno inoona soo bilaabay 2019 inoona dhammaan doono run ahaantii 2022 waa mashruuc run ahaantii faa'iidadiisu ay aad iyo aad u ballaaran tahay aynuna arkayna run ahaantii de resultiska inooga soo baxay muddadii yareed ee aynu kusoo wada shaqaynaynay mashruucani oo ah mashruuc ay maalgeliso daliida ayna uu fuliso dalada dhalinyarada somaliland ee soy oo partnership kala ah safe the children hadday tahay kalsoonida oo si fiican aad uga hadasheen iyo hadday tahay leadershipka iyo hogaaminta oo iyadana ay ka mid ahayd waxyaabihii la ydin baray iskuulladu inta badan waa meel ay bulsha isugu timid oo arday kumanaana iyo macalimiin iyo maamul iyo waalidiin ay isugu yimaadeen inta nolosha bini'aadamku ay jirtana khilaaf u dhacaya haddaad arday iyo macalin tahay haddaad fasal iyo macalin tihiin iyo haddaad iskuul tihiin iyo haddaad dad isku da'a oo isku xaafada aad tihiin haddaba shantiinan iskuul waxaan idinka sugaynaa insha allaahu intaad iskuulka joogtaan inta badan iskuullada khilaafyo way ka dhacaan waxaan idinka sugaynaa shantiina iskuul waa 2 dugsi hoose dhexe iyo 3 dugsi sare inaydun wixii khilaafa ee arday iyo arday ka dhaca wixii khilaafa ee fasal ka dhaca wixii khilaafa ee arday iyo macalin ka dhaca wixii khilaafa ee arday iyo waalid ka dhaca
إن إذن أنت هذا بوشام بالذي كرتشينيا. وحنا هلق جنات كل جوجو دوسي قبل مرنا يسدوا كل شهادوي إن لوجو تلاقيه إن لوجو ماموس أرديدن. لو كتير مرحلة الدوسي وحنا وتيه دوسي وإن لوجو دري مي شعور فرحد يسدوا كل ريرين أكو قابلين. معلمين تي وحدة جيسي مامو كدلا دوسي يسدوا كله. مدح لوجو سريس الدوسي دايك كلا سودان وكل حقول آدن. ورن عدى فرح عمر قرير يسدوا كل فادو مبيحي. وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفي جسماري كيبل. أرجيسا.